madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaablay kooxda maqalka naafada ka ee kasoo jeeda gobolka Awdal oo dhawaan ka qayb qashay tartan uu qabtay dalka Djibouti kuna soo adkaatay 7 gool iyo 0. Waxaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu sheegay in dhalinyaradan uu soo jeeday sharaf iyo sumcad Soomaaliland. Waxa kale oo uu sheegay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu qaranka Soomaaliland aad ugu faraxsan yahay dhalinyaradan maqalka naafada ka ama dhagoolayaasha kartida iyo dadaalka badan ee la yimaadeen kuna soo guuleysteen tartankaasi. Waanu hambalyeynaya, waanu duceynaya, waanu isku fahmaynaa, waanu isku dhaadanaynaa. Aad iyo aadna waanu ugu faraxsanahay saa waxu soo qabateen kartidiina, sharaftiina iyo quruxdiina. Intaa kadib maanta aniga waxaba ii tahay maalin ka sunta nolosheyda oo gaar ah. Dad intaa leeg oo baahiya gaarkaa qaba oo quruxdaa leh oo awooddaa leh oo taalantkaa leh oo sorbadoyku waxaa dhammaan anaga iyo inta dad weynaheena dhegaysan saaba aynu qoraynaa in ay jirto awood dadka baahida gaarkaa qaba oo aan la daryeelin oo aan loo dadaalin in la soo saaro awooddooda. Taasi maaha daya, maaha nacayb, maaha wax kale. Hawlaha inugu badan ayaa laga yaabaa in badan la isdhaafdhaafay ama hawlaha ka waaweyn ay nahayaan oo laakiin maanta tiimkiin idi waxaa soo noolayseen inay khasabtaa qaranku inuu aad u eego dadka baahiya gaarka qaba. Ta kale waxaan ilaahay ka rajaynayaa inaad idinku halkaa ka sii wadaan xilliyan baad fuulaya inaad dhammaan dadka baahiyaha qabaan dhiirigelisaan, dadaal badan samaysaan, aad iyo aad kuwa kalena sano kale soo qaada oo laga yaabaa inay niyadda jabtay inay guryaha ka celiyeen rag iyo dumarba, inaad kuwana dadinkaa faradhugana aad aad ugu dadaashaan annaga aan garab galno qarankuna uu aad dadaalsan saaraan jecla un haddii aan ku dhaqaaqayna taanu noloshada inta badan shirribaan kusoo dhamaystay. Shirka gaaban oo ka dhisbili wanaagsan oo ka faham toosan maan aragday. Marka waa mucjizooyinka maanta idinka arkay baa layaab. Marka aad iyo aad bay ii dhiirri gelisay dadka baahiyaha qaba intoodii loo fiirsado. Aad iyo aad soo dhawaada mar labaad. Insha allahu ka noqon maa shirkii inoogu dambeeyey shirar badan oo kale waynu ku kulmi. Markaad u baahataan idinkoo baahida qabana degdeg meed inoo heri wado cad xogeynta waa lagu ballamin. Aad baynu intaas ka waras doonaa. Idin kale waxaan idin rajaynayaa guul iyo nolol wanaagsan. 15-kii aad tiraahdeen waa goolada waa noo shaqaynaya waa lagin shaqaynaya kuwaana waa la ogolaanayaa iyo wixii ka badana la helaba. Aad iyo aad baa mahadsantihin. Waa inoo kulanna boo khayr leh mar labaadna hambalyo. Cabdiraxmaan Isaaq, Star TV, Hargeysa.